أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka furu daawarkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiis ah xadba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilliban ma hadsalaato afka furtay kadib markii shalay laga hor istaag golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina waxa uu yiri farmaajo haya raac halo noqdo ama halayska dulqaado ayuu yiri xilliban ma hadsalaato waxa uu yiri isgooska dabkiya ceel gaabta oo ah irida madaxtooyada laga galo marka loo socdo xarunta golaha shacabka ayaa saakan ugu leeciyay aniga iyo xillibaano kale oo u socday shirka golaha shacabka ciidamadana ciliyay waxay ahaayeen kuwa booliska waxaana hoggaaminayay saraakiil qaraabada ah oo la jeedo asiga qaraabadiisa oo sida la ii sheegay xalay la soo xulay malaha farmaajo wuxuu islahaa hadii wax dhacaan kuwa dhimanaya iyo kuwa laga dhimanayo isku ayaga ha noqdaan taasi oo la jeedo ciidamada lay soo diray iyo annaga hadii aan isdagaalno annaga oo kaliya aan wada dhimanno ciidamadii kala fahad iyo farmaajo ay ku talagalayeen waxaa la ii sheegay in ay dhoobnaayeen iridda madaxtooyada ilaa filaha geysa oo ah xarunta golaha shacabka nasiib wanaag ciidamadii nala socday iyo kuwii meesha aanu ugu nimid dad qaraabo oo ho isgaranaya ayay ahaayeen saraakiishii ciidamadaasi watay waa noo yimaadeen mana rabo in aan ka faalloodo wixii ina dhexmaray laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kuna ammaano shaqada ay dalku hayaan iyo fahamkooda ku aadan marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ku sugan yahay haddaan u soo laabto ayuu yiri biyo dhaca hadalkayga markaan oo kale soomaalidii hore waxay dhihi jireen ninkii lowga kaa guba xagasha ayaa laga gubaa rag aan isdayno wuxuu ku dhaama lawaa ee shirka jaraa'id iyo sheekada aan dhammaadka lahayn inta la yska dhaafo hayin hala noqdo ama heeryada farmaajo hala yska dulqaado ayuu yiri taas oo ah hanjabaad islamarkaasina farmaajaha keligii talisnimada ku jooga filla soomaaliya in gebi ahaanba la yska dulqaado ayuu ku taliyay xildhibaan mahadsalaad kadib markii shalay loo diiday gebi ahaanba inuu galo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay tuhunkii laga qabay muddo kordhin gebi ahaanba halkaas uu ku fashilmay aana la ogeyn mursal iyo farmaajo in ay maalin kale qorsheeyaan dhinaca kale maxay tahay sababta aysan beesha caalamka u qasbi karin madaxda soomaalida ku dhawaad muddo bil ahay waxaa magaalada muqdisho ku wada sugan dhammaan madaxda soomaalida waxayna isku fahmi laayihiin hannaanka qabsoomidda doorashada dalka taasi oo dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay intaasi waxaa socday oo aan kala joogsi lahayn dadaalada wakiilada beesha caalamka ay ku doonayaan inuu dhaco shir guud oo madaxda soomaalida ay heshiis ugu gaaraan khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka madaxda dowladda federaalka ayaa madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ku eedeeyey inay diidan yihiin kasoo qaybgalka shirka guud oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal kama dambays ahi looga gaaro khilaafka doorashooyinka dad badan waxay isweydiinayaan maxaa beesha caalamka ka hor istaagay inay qasbaan madaxda soomaalida maadaama ay isugu keentay muqdisho balse aysan weli ku guulaysan inay shir guud isugu keento brofesor ibraahim faarax bursaliid oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa mar uu b b c da la hadlayay waxa uu sheegay dhowr sababood oo uu aaminsan yahay in beesha caalamka aysan cadaadis xaddhaaf ah ku saari karin siyaasiyiinta isku khilaafsan aayaha dalkooda soomaaliya beesha caalamka ee la sheegayo waxay noqon karaan waddamo ay soomaaliya u wada hadli karaan dal ka dal ama waa urur goboleedyo heer gobol ama heer qaaradeed ah ama waa ururo caalami ahi sida qaramada midoobay iyo wixii la mid ahi marnaba soomaalidu kuma qasbana jamhuuriyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in xaanshi loo soo qoro oo ay ku dhaqanto ama ay raacdo waxaad mooddaa in lasoo dhaafay xilligii xukuumaddii soomaaliya ay ku jirtay kumeelgaarnimada oo laga caawinayay daldhiska nabadaynta iyo dib u midaynta tan iyo doorashadii 2012kii waxaad mooddaa in laga baxay kumeelgaarnimadii sidaas daraaddeedna ay tahay in la xurmeeyo gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda soomaaliya ayuu yiri brofesor bursaliid dhinaca kale kiisaskii cudurka caabuqa soomaaliya oo si weyn u sii baahaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 tirada 24 saac ee ugu dambeysay laga helay caabuqa 19 guud ahaan waddanka waa 106 qofood waxaana laga baaray 1010 qofood somalilan 41 ayaa laga helay puntland 37 ruux ayaa laga helay xamar 9 qofood hirshabeelle 7 qofood jubbaland 6 qofood waxaa rag ah 58 waxaana dumar ah 48 waxaa dhimatay 8 qofood somalilan 6 ayaa ku dhimatay banaadir hal ayaa ku dhintay puntland hal ayaa ku dhintay waxaa bogsatay 24 qofood ee tirada guud ee laga helay 11,398 qofood waa tan iyo markii cudurka uu soo bilowday
waxaa bogsatay guud ahaan dalka 4818 waxaa dhimatay guud ahaan dalka 529 ruux. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah farmaajo oo saakay dowladus awooday tusay mucaaradka iyo digniin dadban uu soo diray. Iyadoo midowga musharaxiinta mucaaradka muddo ahay ku doodayeen in farmaajo waqti ka dhammaaday uusan madaxweyne ka ahayn dalka ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa qaadaya tallaabooyin ugu muujinaya mucaaradka in uu dalka isaga madaxweyne ka yahay isla markaasina awood uu ku haysto. Farmaajo ayaa dhoolo tus ciidan iyo mid awoodeed saakay ku sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu ciidamo fara badan uu soo dhoobay qaybo ka mid ahay waddooyinka magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo ay weheliyaan madaxda laba dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo dhammaaday eedeyn iyo in idaacadda fariin loogu diro madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ilaa iminkane wax tallaabo ahay laga qaadin farmaajo maadaama awood ciidan oo ku faanayo amaba uu ku haysto magaalada Muqdisho. Dhanka kale farmaajo ayaa sidoo kale muujiyey beesha caalamka in uu isagu dalka xoog ku haysto gaar ahaan Muqdisho cid ka qaadi karta aysanna hadda muuqan. Su'aasha waxa ay tahay ilaa goormee ayay mucaaradka ay hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Dani Ahmed Madobe ay ku jiri doonaan eedeynta joogtada ahi ee lagu eedeynayo farmaajo oo ah in ciidamadii qaranka uu adeegsanayo caburinta mucaaradka idil. Baaq iyo dhaar aan ficil la socon farmaajo meel uma socdo ee maxaa idintala ahi. Madasha badbaado qaran oo ku bahoobay rag aad u culus ayaa iminka indhaha ka fiirisanaya awoodda uu soo bandhigayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Saake ayay ahayd markii 15 xildhibaan oo mucaarad ahay loo diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ay sameyn doonaan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Dani iyo Ahmed Madobe sidoo kale gudoomiyaha madasha Cabdi Xaanshi Cabdullaahi. Dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland oo eedeyn culus dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo war saxaafadeedna soo saaray maanta. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa goor dhaweed soo saaray war saxaafadeed xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo kulamadii u dambeeyey ee looga arrinsanayay doorashooyinka ay ka dhacay Muqdisho. War saxaafadeedka ay si wada jira u soo saareen ayaa waxay walaac xoogan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanayo doorashada iyaga oo madaxda sare ee dowladda waqtigeeda dhammaadii ku eedeeyey inay xagal daacinayaan qabsoomidda shirkaasi. Wafdiga madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho ayagoo ka jawaabay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wada tashi ahi laysugu yimaado magaalada Muqdisho ayaa ilaa iminka ka dhursagaya shirkaasi. Dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare muddo xileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ay xagal daacinayso qabsoomidda shir loo dhan yahay isla markaasina la rabo in laga soo saaro doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay inuu fashil ku soo dhammaaday kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday 5 madaxweyne goboleedkaasi oo looga gogol xaarayay shirweynaha looga arrinsanaya doorashada. Waxaa jiray shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka u socday muddo 3 maalmood ahi kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii farsamo ahaan shirku ku qabsoomi lahaa hase yeeshee ma aysan suura galin in guul laga gaaro habkii loo wajahi lahaa qabsoomidda shirka ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan wax is arag toos ah la yeelan intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo ku dhow bil si looga arrinsado sidii uu ku qabsoomi lahaa shirweynaha muhiimka ahi. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga digay inuu sii dheeraado waqtiga kulanka loo dhan yahay uu qabsoomayo ayagoona sheegay in haddii uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ahi ku dhaco. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sii xoojiyey qodobo ay horay isugu fahmi waayeen labada dhinac kaasi oo dhigaya in laga wada xaajoonayo sharciyadda iyo awoodaha hay-adaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee dowladda federaalka. Waxaa caddaynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka iyadoo qabsoomiddiisa loo marayo tub laysla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka ay sida wadajirka ay u soo saareen Puntland iyo Jubbaland. War saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen kulamadii gooni-gooniga ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday 5 madaxweyne maamul goboleed iyo beesha caalamka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.